مامل كده كمدة وابري يا جردل وجيستي هوان بنام بحية يسوفين دوم يبنام بحاسي علي حسن أيها ففاهين يوركن مامل كده كمدة وابري يا جردل وجيستي ده شعب أه أو كبنام بحية مسلمان سقصي ده إيشيجن لو سمي راشين معاونة أه أو لو قيبين أي حرون كمدة عسي ده كبنام بحدي جاي أيها وحي إيشيجن إن يهين هوان كده كمدة أكش قيء أريمه نضافة يقرر كهوان كده كمدة عسي مسؤولين كده صندق مدرسي أو كعروضي بنام بحوي لجين تدو بدن هوان دقة يا واحد يكون باللابين جردل وحان صد وكل أي جردل كأوجيستين وريج صفي عثمان عبد الله يجون حري كامرمان قعل أو لبدو ذكر صن شقلاه وربهن تشبلاء وريج صفي عثمان عبد الله يا دوا حوج وحوج كسو جاري جردل كي أوجيستين مسؤولين صندق مدر وبركة صنع قفكم بدهدت كي جوب جو ياش أها مركي دعوة علو جيسنا يي وري سفيع اسماء عبد الله يا وحي الشيء جيسا شخصيات كدعوة جيستي إيه سبب تيوق عن قادين وريا وحد نجح حامي عبد الكريم دغوري وحد يصور عبد الله ما عبد الله ما عبد الله عضة في جيكو ورقم قدومي كاميرا كاميرا عبد الله عضة أنا عبد الله كخمس سنين من ناقة نجح يصور جمي وقلبي محط عبد الله أنت كنت سيني عبد الله كنت سيني أنت بدأ قدومي لا ميد واي ها هي كاسوي من ناقة أنا من ناقة أنا أصير إنسان فقير تاني أنا إنسان وذي من ناقة محيي أمريكا قدومي واحدة واي واحدة أكتوبر واي واحدة أكتوبر واي ورياه وحط شبيلون يا أنا إنسان ده شبيلون وبر له ما جو iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Soomaaliya ay dafirtay eedeen shalay u soo jeedeen madaxda ururada saxaafadda u dooda iyo wariyasha Muqdisho faahfaahin ayaa ka soo baxay sawir ay la shabaab ku qaadeen saldhiga ciidanka dawladda ay ku leeyihiin shabeelaha hoose warsoo saarayna maxamed abdi ayaa si dheereenay waradheerada ayaa ka soo baxay xubno ka tirsan ururka al shabaab oo weerar saaki kula jirmaaday saldhig ciidamada militaryga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceelsaniini iyo sidoo kale deegaanka kale ee Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose dadka deegaanka qarkood ayaa risaala u sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaas ay isweydaarsanayeen ciidamada dawladda iyo ururkii Al-Shabaab ee weeraray saldhigga ay ciidanka dawladda Soomaaliya ku leeyihiin agaasi dagaal qaatay in ka badan 45 daqiiqo u dhixiyay labada dhinac ayaa wax la soo wariyay in qasaar uu soo kala gaaray labada dhinac taliyaha ciidanka dhulka xugga dalka Soomaaliyeed General Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in ciidanka dawladda Soomaaliya ay iska difaaceen weerarka ugu yimid ururka Al-Shabaab isla markaana tobaneeyay ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ee halkaasi dhimashay dhaawac ku gaarsiyeen waxa uu kale u sheegay in inta dagaalka uu socday ay hub ka qabsadeen ciidamada dawladda Soomaaliya xubnihii ururka Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhiggaasi Al-Shabaab dhankooda wali kama aanay hadlin dagaalka ay ciidamada dawladda Soomaaliya kula galeen deegaanada Ceelsaniini iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kana mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ay ciidamada dawladda Soomaaliya dhawaan kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qayb ka ah gobolada ay ku xoogeyeen ururka Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca weerarro ay Al-Shabaab xilli aroor ah ku qaadaan saldhigga ay ciidamada dawladda Soomaaliya ku leeyihiin gobolkaasi. Deegaanka Leego ayaa sanadkii 2016 waxay Al-Shabaab ka geysteen weerar culus taas oo ciidankii ku sugnaa ay Al-Shabaab qasaare xoogan gaarsiiyeen sidoo kalena waxay halkaasii ka qaateen hub iyo gaadiid dagaal oo ay Al-Shabaab markii dambe soo bandhigeen waxana sidoo kale jiray in weerarro sidaas oo kale ah ay Al-Shabaab ku qaadeen isla deegaanka Ceelsaniini iyo sidoo kale deegaanka iyo degmada Oodhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose taas oo weerarkii Oodhegle uu ka badbaaday tariyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddana ah tariyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligaasina ahaa tariyaha ciidamada dhulka iyo sidoo kale abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Al-Shabaab ayaa inta badan roolka laga qabsado waxa ay sameeyaan in ay dib weerar ugu soo rogaal ciriyaan iyadoo mararka qaar ay u suura gasho inay dib isaga sakiyaan ciidamada mararka qaarna ku jaba dagaalkaasi dawladda qadar ayaa sheegtay in qalab caafimaad ay u soo direyso Soomaaliya
أميركا قدر تميم بن حمد الثاني أياما لنماذي شلي كدبا خي اندالك الصوماليا اللوصو درو قرقير عافماد وحكا ترد مركا دادالة اللوغو ارتقيو عذرك كوفيد 19 أميركا صو ساري هذا الكوبان أيا أمر كبحيي إن سيدك ديقه لو أبابلو قرمد عافماد أو اللوصو درو الصوماليا إسوغو انتر راعيي اندالك قدر وقبض مركا كقيب قادان ايو دادالة الصوماليا يلوغلاد دقالما يو عذرك كورونا فايرس تان ايو مركيو بلاو داي عابوخ كورونا يا صوماليا وحا قرمد كالدوان سوغار سيي دلال دورا ايو هي ادو عالمي احسايشي دولاد قدر او صاحب دولا دولاد صوماليا يا مركا ولي اسو قرمن ولي ورك الظهور إذا عاد رسالة يدق استيال دق سنيسان مرك النادي يرد يسدحاد ودق رجارة عف ماذا يا مرك كتم الترك جاو حين سوكر تي مجلد مقتشو أحمد تفو يا فافا هنا ما أنتوا سينا وح عجرون كديارة ها عاد عاد إنترناشنال إيربورتي كسو دقت ديارة كسو عتوى دن كاسي الترك جاو وسدي قلب عف ماد ولوجت على جري كورتجا حنون كسيدا لو كفا فكرة كورونا فيروس خلاب كان أيها وحا لغوك تلقى لي كورتاقة يحكمين تعودر كورونا فيروس وحانا هلو ريقي دولادة فدرال كسوماليا مسؤولين ككل سعودي وزارة دها عافيمات كي أرمها الدبادة حكومة دا سوماليا أيها تقي قرون كمقدشو يوغو ديق دا سيد دوادة آه كلو ريقي سفير كتركيقة مقدشو دولادة تركيقة أيها كمي ده دولادة سيد حوق له وتاقير يا دولادة سوماليا لنا حكمين تعذر كورونا فيروس يدو قلب كل الدول سو قرتيسي مقالة مقدشو إلا يترى لبشرة وحنا مركنا ينقل إسا مركز الدحاد الدولة التركية جاه أي سو قرتيس الصومالية قبل وقت الجلاي حكمين تفيروس ككوفي سجالي توان دولة وطن كاسي تركية جاه يا كم إذا الدولة سيد حوجن الدنيا دو قعوينية عبق وعذر كورونا فيروس سيد أيكو حكمين لهايين وزارة عافمات كي دريال كبرشة الحكومة الصومالية aya warbixintii ugu dambeysay ku sheegtay in ay diiwaan gelisay 84 kii saac ila soo dhaafay 20 xaaladood oo cusub oo coronavirus ah 10 ruux ay ka soo bogsadeen halka qof kale ay u geeriyooday tirada xaaladda guud ee covid 19 dalka Soomaaliya waxa ay gaaraysaa 722 ruux waxa bogsaday 44 ruux halka 23 kalena ay u geeriyoodeen xanuunkan بوليسك مغالا ذا بيدو ايا سو ساري امروكو سعودا غناسطة ذا مغالا ذا سي شكرا عابي عبدي ايا واركن فافاهيني سي تلسك بوليسك مغالا ذا بيدو ايا حرونتا قبل كباي اي مامولكا كونفرق البيد ايا وحاي سو سارين امروكو لسوكو سعودا غناسطة ذا كالدوان اي مغالا ذا سي بيدو تلياها عيدين كبوليسك ديغما ذا بيدو غاشان لديح مغتار ابراهيم او لها اللي غناسطة ذا يا والدين تا مغالا ذا بيدو ايا كو امري اني كفو غادان وحيابها عرورتا يكو عياران مال maha ciida ee amniga qalqalka gelin kara waxa uu sidoo kale sheegay taliyaha in xaalado dhanka amniga ah darteed loo joojiyay inay ganacsatada keenaan qalabka ay caruurta ku ciyaaraan sida bistooladaha baaruuda loo isticmaalo iyo qoriga xilliga ay soo dhowdahay maalmaha ciida sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in talaabo laga qaadi doono ganacsatadii iyo waalidiintii ka dhiga adeegta amarka taliska ciidanka booliska ee magaalada Beedhabo هنی مر وای دیلای آد داد تراوی تو کد او یه مساجد تو ولی نهسی وای دریش دودی بریال کس که اوتی نه بگیری باش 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 داد کسی دتی باست ولی دیا سیم گلی هر یه آدم سرعتی میل راست تشویش کفرن داد سرعتی مس کفرن یه فریجن داد ایله امنی سرعتی و فرن جن و اسواس بر نگر این تاست آن ولی شنی گونه داشت باست ولی اولاد داشت باست ولی دریش دان نسیم آکریلی این تاس کمده و تری اومه لرن نپرتان که دیدی اوی هواره اونو گاز ولی بود جدال شیگام دوباره او ولی بوه کفن گام من این شیگان هم تو سومالی گاران هر بایدو اونو گاز دادن ولی بعد روز کفر ها کنن دیلو بدن اونو گیمون کارن اونو گاز ولد مگاره دتی كاستمر كي سو دو ده هاي مال مها عيدا يا مامولك يا بوليس كي مغالا ده بيردبو وحا اي سو ساران امرا اي كو ممنوع عيان كي نتان كي يا كغنعسيغا وحيابها عرورتا يكو عياران قار كمي ده ده قاتير تا سوماليا ده يا كدقي ان هب ان صح اهين اللو مامولو ده قا عفمات كي سوماليا سو غاريا محمد بوتان هيا فافاهيني dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa soo gaaray maalmihii u dambeeyay diyaarada sida agab caafimaad oo dowladaha qaar ay ugu deeqeen
qalabyadaasi caafimaad waxaa gacanta ku dhigay wasaaradda caafimaadka soomaaliya waxayna ka koobnaayeen qalab lagula tacaalo covid-19 deeqaha soo gaara dowladda islamarkaana loogu talagalay bulshada ayaa dowladda lagu dabagelin iyadoona aanan warbaahinta aysan soo bandhigin sida ay u bixiyeen deeqda marka laga reebo deeqaha qaar oo ay muujiyaan ama lagu kontaroolo dowladda oo fursad dadka uma siiso in wax laga weydiiyo halka ay wax mariyeen waxaa soo gaaray waxaana inta badan ay ka xirataa irdaha warbaahinta inay wax ka weydiiso waxaa jira ee ugu horeyso deeqda oo ah dadkii loogu talagalay mala gaarsiiyey iyo sidoo kale guud ahaan mala bixiyey qaar ka mid ah bulshada ayaa waxay qabaan walaac ah in aan laga runsheegin deeqda oo la musumaasuqo xasane maxamuud raage waa xubin ka mid ah ururka haweenka qaranka soomaaliyeed waxayna soo jeedinaysaa si allaka cabsi ah in lagu gaarsiiyo isbitaalada oo wasaaradda caafimaadka ay soo bandhigto guud ahaan deeqda halka ay marisay waan ku baaqi lahay haddaan ah haweenka soomaaliyeed waxaan dhihi lahay qalabyada caafimaadka oo dowladaha sheena soo gaarsiiyaan si macquul ah oo allaka cabsiya in loo gaarsiiyo macnaha meelihii loogu talagalay isbitaalaadka waxaa jira isbitaalaad aanan awoodin inay qalabkaas haystaan waxaa jira isbitaalaad waaweyn oo dadka masaakiinta aysan tegi karin waxaan jeclaan lahay si cadaalada oo allaka cabsiya in loo dabagalo oo dowladdu ay u dabagasho qofkii ay u dhiibto alaabta caafimaadka ah waxaan jeclahay in lagu sameeyo dabagal oo lala xisaabtamo dadka oo loo dhiibo la yidhaaha halkeed geysay meeshaas ma geysay moogiya in macnaha layska aamuso oo hantida dadweynaha lagu takri falo ma aha cudurka ayaa ku baahaya dalka waxaana uu soo ritay 722 qofood halka ay u geeriyoodeen 230 qofood waxaana ka bogsootay 44 qofood waana kiisaska ay diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka doctor cabdisalaam mukhtaar xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in haddii aan loo qeybin sidii saxda ahayd deeqda ay ka sii badanayso dhimashada heerka ay taagan tahay waxaa dhici karta in haddii wixii sidii looga talgalay aan loo qeybinin in dhimashada iyo cudurkiin intaan kasii faafo dhimashadiina intaan kasii badato ugulba looma keenin inay suuq nuurugu kalayso waxaa halkan la keenay in ay laga hortago cudurka covid-19-ka haddii oo sidii looga tagay aan la qeybinin waxaa dhici kartaa in cudurkii inta kasii faafo dhimashadana inta kasii badato dhibaatadana inta kasii badato dowlad walba waxay awoodda saartaa in dalkeeda ay kala tacaasho xilligan cudurka coronavirus iyo shacabkeeda siday u badbaadin lahayd waxaana dowladda soomaaliya lagu dhaliilaa in habkii ugu fiicnaa inaysan u wajahin cudurka oo dadka u dhintay in dadaal badan aysan u sameynin inta aysan dhiman ka hor ugu dambeyntiina talyaaniga ayaa maanta fududeynaya xayiraad saarnay dalkaasi sababo la xiriirta cudurka safmarka ah ee coronavirus iyadoona mar uu noqday dalka kan ugu khatarta badan ee yurub dad gaaraya 4.5 milyan oo qof ayaa ku noqday shaqadooda kadib markii ku dhowaad 2 bilood ay gurijoog ay ahaayeen waxaana loo ogolaaday qoysaska in ay dib u midoobaan sida ay rotrisku warameyso gawaarida gaarka ee basaska iyo weliba mootooyinka ayaa la sheegay inay si caadaha ay u soo laabteen laakiin taraafikada ayaa la warinayaa in ay joogin